magaalada Garoowe waxaa galabta laga daahfuray kaalinta shidaalka ee Kaliixeed qaybteedii lixaad iyada oo laga furay xaafada Waaberi xarigjirka xarunta lixaad ee kaalinta shidaalka ee Kaliixeed waxaa ka soo qayb galay oo xariga ka jiray gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo gudoomiyaha kuxigeenka degmada Garoowe xarigjirka kadib waxaa hadalka qaatay ganacsade Cawiif Cali Cilmi Guuleed oo ah mulkiilaha ganacsiga kana warbixiyay heerarka ay soo martay ganacsiga iyo halka uu maanta joogo shirkadan xilligaannu aasaasnay waddanka waxa laga isticmaali jiray barmiil dowl laga keeno oo dowl lagu keeno oo koolale oo dhibaato badan naga raacdo waxaan aragnay in lagu beegayo tunug xilliga waxaan u fakaray inaannu noocan u buuxo systemkan ah elektroniga oo saacadaha dijitaalka ah aanu keeno xilligaas oo siiba waddanka aysan online aan hadda elektroniga oo dijitaalka ah online nooc mana wala waxaan sameeyay waa soo gandhay markan soo gandhay haddana aysan faa'iin baan aragnay shaqadoodu ay tahay waxyaalo badan khalda ku jiraaniin kabacdina waxaan keenay elektroniga noocan dijitaalka ah kaalimada waxaan sameeyay markaas gaasishina waa weyn baan sameeyay xilliga aan sameeyayno magaalada dad baa wax ku beegteen tunug waxa laga yaabaa tunugtaas inay lacag aad u fara badan dadka siiyaaniin haddana ha ka siiyeen dadka dhibaato badan baa ku jirtay oo waxa weeyaan baawurtu aad bay u cilladoobi jirtay xagga koolada iyo xagga cilladda ee bambooyinka oo wasakhda ah maadaama de waxa la isticmaalaya uu yahay fuusto wax lagu keenay markii kiimika lagu keenay lagu soo shubay marka dabaan tan laga sii gadayo tan afkaas kale oo dhaskaas ka dhacayo shidaalka oo laga siiyo barbarays oo lacag badan la saaro ganacsigu iska maartay aad iyo aad dadka u adkaayo siba aad iyo aad Garoowe ay caan ugu ahayd in ganacsiga lacag badan laga raadiyo haddaanu kambeliga aasaasnay Kaliixeedan aasaasay reer Garoowe aad bay ugu naajixeen waxay gaadhay heer ay dekada boosaasood oo xarunta ganacsiga iyo Garoowe shaqo ku jabnaado waxaan heerkaa gaasay waa shirkadda Kaliixeed waxaanu go'aansanay inaanu dadka u adeegno oo magaalada aan horumarino maadaama magaalada ay tahay dacayado badan oo la geliyay oo hadda ka hor la yiri Garoowe xeed waa qaali ama waa sixirbar ama lagu noolaan karo inaanu systemka ka raro xataa waxay jirtaa hadda ka hor inaanu maxaa ganacsata oo bakhaarada hadda qaybtood furay aanu sinima ka shiray in nin walba atwiska uu keeno ama raashin ama shaqo fulx uu keeno inuu qiimo yar uu saaxiibo ka raadin si magaalo loo soo dego caasimaduna u horumado dadkuna ay uga baxdo systemka hore dacayada in Garoowe xeed qaali yihiin waxaanu markaa aakhirka keenay inaanu wax kasta oo xataa boosay Garoowe Garoowe ka jabnaadaan walaahi mahadis waan ku guuleysanay anaguna wax weeyaan bulshadeena waa u adeegnay anaguna khair baan ka leeyahay maadaana aan dadka aanan badeecad badan iyo qaali badan aanan siin waan u aragno dadku in dadkayga yahay waxaa jira xataa dad badan oo dagaal la galay oo yacnaha marka aanu wax badeecada jabinay dagaal badan baa xataa jiray oo fara badan la ku guuleysanay maadaama aan daacad ka ahayn oo aan rabay dadkeena inuu soo adeego fiican u adeegno dadkuna uu yahay dadkayga magaaladuna ay tahay magaaladeedii wax weeye marka kambeliga hadda wuxuu awooddii kabaas u yeeshay inuu lix xirmad ka sameeyo inuu gaadiid badan oo tangaraa uu keeno inuu dibadda wax ka keeno oo hadda uu shaqo toos uga yimaado dibadda ka keento in service kasto oo gawaadida oo spare partiga aan dadka aan sirfay aan u sameyno inaan u sameyno qofkii dalabaad ama baabuur gaadiid ama baabuurta wakaaladda ama baabuurta dalabaadka nooc rabaan u keeno waxaan u sameynay inaanu arko janjeedii bedeladii waxyaalaha soo dhaynaa inaanu hadda aan soo siyaadinay waxaanu u sameynay qof kasta inaan baahido oo codsado inaanu ka baahi tiro xataa waxa jira waxyaalo aanu waddanka si laga helin aan dadka u dalabno aan keeno ilaahay maadi shirkadda hadda maanta caasimadda Puntland aad bay ugu horumarisay haddana waxaanu marinaynaa nooc ugu dambeeyay oo kaalimada casriga baanu keenay dad injineera oo aqoon leh oo dabada aan ka keenay baana naqshada keenay haddana waxa weeyaan shirkaddu Kaliixeed hadda caasimadda Puntland waxay ka soo hirgelisay lix xarumood haddana waxaa noo calaamisan oo hadda aanu systemkeed ku jiraa magaalada yaado ganacsiga Puntland ee Boosaaso Qardho ee Gaalkacyo kooba saddexa insha Allah hadda waxaan noo xigi doontaa laascaan oo hadii la haydmo kambeligaani marka waxaan rajaynayaa meel kasta oo toos ah caasimad ugu horumaray inuu horumari doonto insha Allah hadii la haydmo intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku xigeenka degmada Garoowe sanahay inuu ku soo biiro ganacsigan magaalada caasimadda Garoowe oo aad noo farax gelinaysa kuntii shirkadda Kaliixeed oo ah shirkad shidaalka siisa magaalada oo ka ganacsata shidaalka anagu si gaar ah waxaan u nahay customer hadaan nahay dawladda hoose ilaa in muddo xiriir bay la lahayd dawladda hoose yahay sida la aldigeed ganacsigiisuna waa mid waasacaya oo fidaya
oo gobolada uu rabo inuu hadda u gudbo magaaladana wuxuu ku leeyahay ilaa lix kaalimood aad baan u soo dhaweynaynaa wayna farax gelinaysaa ganacsiga sababtoo ah dhallinyaro badan baa shaqo ka helaysa adeegii magaalada ayaa fududaanaya wuuna ku mahadsan yahay inuu ganacsigiisa mar walba u fakaro oo sida uu ku hirgeli lahaa uu mar walba qorshaheeda ula yimaado digital ka dhigo uu horumar ka gaarsiiyo caasimadda la arko oo la taaban karo wuuna ku mahadsan yahay ilaahayna hau barakeeyaan lehna waa ganacsi loo baahan yahay ganacsiguna barakadu ku fiican yahay ilaahay uu barakaa ugu dambeyna waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland runtii ah kaalintii lixaad ay ka sameeyaan magaalada Garoowe runtii waxaan bogaadinaynaa dadaalka dheer ee shirkadda Kaliyaxeed soo samaysay iyadoo sida uu sheegay mulkiiluhu uu kambarigan la aasaasay 2006 muddada dheerna uu ganacsiga kani soo koraayay uuna ka soo bilaabay meel aad u hooseysa oo inuu tanaag wax ku miso inuu shidaalka loo keenaya foostay noqdo laakiin waxaa runtii ilaahay mahadiisa in shirkadda Kaliyaxeed maamulaheedu markasta ka fikirayay inuu sameeyo horumar oo aanu meeshiisa fadhiin laakiin markasta ula saan qaado sida adduunyadu u socoto oo casriga ah uu horumariyo qaabka looga ganacsado shidaalka maantana wuxuu soo gaaray inuu kaalintii lixaad uu ka furo magaalada Garoowe isagoo runtii rajaynaya inuu dalka intiisa kalena uu gaaro oo uu kambarigiisa u gaaro ganacsigiisana uu ballaariyo uu noqdo mid dibadaha wax ka keena waa arrin aad loogu farxo runtii ku deesha mudan aana rajaynayna inuu khibraddiisa uga faa'iideeyo dadka raba inay ka shaqaystaan majaalka shidaalka oo markii hore runtii aan ahayn dad ka shaqeeya ama ku shaqeeya qaabka casriga ah si ay u yaraato khatarta ay keeni karaan meelaha aan ku habboonayn oo shidaalka laga sameynayo iyo qalabka loo adeegsanayo intaba waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ganacsigiisa u barakeeyo oo uu meeshu tabanayo uu ka tiiriyo waxaan kaloo ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka macaamiisha la ah shirkadda inay siday ula macaamili jireen ula macaamilaan dadka cusub oo ku soo biirayana waxaa rajaynaynaa inay ka mid noqon doonaan macaamiishiisa iyadoo shirkaddu ay runtii leedahay adeeg fiican oo bulshada ku filan aad iyo aad baan salaamayaa abdullahi tawfiiq bismillaahi raxmaani raxiim cadi cusub ree telefishka iyo raadiyaha dalsan magaalada Garoowe fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet